حافظ الشيخ حسين أما بورتا إيه وقويق مقالة بورما وحا يكمتها إيه حافظها مدوين كيو قدن بي أي كالسعودان هرمارين تردين عاد اسمها يدو أو برشدة حافظة ندقن أي آد وتربدين هنا عدد ما حافظني أي أمركا ديكتو وحا يكاردن تهي دين عودوين كا تاسي وآني تشرين حافظني ودتكتا وحا حسيد مدن إن حافظني بورتا أي تهي حافظة كلية إيه مقالة بورا ما يكون يالان كل واد تضبا وشردود واي كمديهين ورشدة ليركا يا سيدو كلا ورشدها اي كمديهين ورشدة فراشيدا سيدو كلا وحا حسيد مدنيني حافظاني كويا لانا كوان كحولها لغو سوقالي اي مقالة داني بورما قوضون كاني اي كجران حافظاني او يدو ميد سيدو كلا اي جران ان اي كد اللاعين بيو انان لقرنين هايب تودا تاسي او ديبات سبادن كوهايسا بچاچلاي دا ايوغو كشاقيسا حافظاني iyagoo hadaba arintani ka warbixinaya baaqna u diraya maamulka degmada Borama oo ay khuseysa arintani waxna sidoo kale bulshadani sheegeen in aanay jirin wax hawlgal ah oo wali ay ka qabteen dawladda hoose ee degmada Borama xaafadani iyadu aanan haysanin wadada sidoo kale waxa ay tibaaxeen in bajaajleyda gaadiidka iyagu bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee jidmarka wadooyinka iyo sidoo kale cashuurta maalinlaha ah ee labada kun taasina ay sheegeen in beddelkeeda aanay wax horumarin aha ama ba hagaajin ah ama hagida aanay ka haynin dawladda hoose ee degmada Borama hadaba iyaga oo ka warbixinaya iyagoo hadaba ka warbixinaya dadka adeegsada wadadani iyo sidoo kale qaar kamid ah wax garadka iyo cuqaasha xaafadasi ayaa waxa yiraahdeen haddana waxa aamino wax taageero kama hayno dibaatada laamidaas nagu hayso waxa weeyaan meesha ugu dariiq xun baan deganahay mujtamaca ugu badan in Borama ama Soomaaliland ba adeegsadaa mujtamaca ugu badan ayaa buurta ama xaafada shaqsi khayra la yiraahdo ama buurta biyaha kaydka la yiraahdo isticmaala haddana way ku dhammiyeen dadku iyaga waxa weeyaan bajaaj saddexaad oo kalena u maraya oo igaga jajabtay meeshu biyo leedahay sanagu tallaabno waa nafal caarid miyir moogtaan kolba waxa weeye dhibaato aad u badan oo waxa weeye dawladduna aanay ogeyn ayaan meesha ku qabnaa ma bixisaan cashuuraha idinku waajibay dawladda cashuurta waxa weeye labada waan bixinaa sanadka waan bixinaa waxaan bixinaa takale dawladdu hoose maaliyad noo dheer maxay 100 kun ya oo meel aan leeyahay meel xisaabteeda ku sugantahay inuu garanayn imika oo na lagu soo rogay wal waxna laga qaadi jiray 50 imigana 100 baan lagu soo rogay waan u hoggaansanaa ma baati laakiin dawladdu wax hoos noo ma eegto cabashadeedana cabashadeedana kulliiba kama jawaabto nimaba dhageysataba haddaan cabanana kuwii la xidhay la dulmiyo maana dulmigaan waa ku jirna ummadda waxaan ugu shaqaynaa naftayada iyo waxaan hornay birtayadaba ay dibteeda iyo dibteeda baasha dibteeda badan ma baati laakiin dibta anaka dibteedii dib ay nagu hayso rafkaasi nagu hayo ayaa dheeftayadiiba lumisay wali cabasho ma la hortagteen dawladda hoose ma tiraahdeen naga dhisa wadadan wax walba waan idhaahaa waan cabasho la hortagnay 10 jeer baan cabasho la hortagnay oo guddideeda tagtay oo waxaa tagtay dadweynaha iyaga ka cawday oo cid walba tagtay dawladda hoose waan tagnay meel waxba meel aan ku aagnay ma garan weyn laisma ba dhageysanayba horta waxna anagu dadka meesha ka shaqeeya deegaankana ah iyo dadka deegaankaasi waxa weeye uu ku hawlaysan yihiin waxaan ku dhahdaa dariiqa dariiqo xumo aad u badan ba meesha ka jirta moogtahay cashuurna waa la qaadaa dariiqna lama sameynayo dawladda hoosana waxa weeyaan waxay qaadaa dhaylay maalin kasta 2000 cashuur aan laga qaadaa waxa kale naga qaadaa 6 bilood juwana oo 700 aan laga qaadaa waxa kale la qaadaa 100 kun oo dawladda hoose ay qaado oo waxa la waxay ku sugan tahay la garan waayay baa la qaadaa oo dadkii iyo habka la dhaxayaba iyo maxaa ku dhaadaa iyo dadkii iyo moogti waxa weeyaan iyo xaafadii baa kala dhaxayaba waa qayb magaalada ka tirsan qayb magaalada ka tirsanna ma aha ee waxa loo dhan lahayn qayb ay noqoto magaalada ka tirsan ayaa qurux badnaan ilaahay wati afraad mala wati iyo tiis shaqada waxay tahay ma garanayo toddobaad ma wada shaqeynaysa waa iska dhigaynaa markay bil halka ka shaqeyso bas tu kala doodolanaysa dadkii baa waxa isnaacaynaa ee toon leenaa inay iska badaayaan bahali markay fadhi jajabeen dadkii waxay leeyihiin waa iska lugayne naga daaya talma raacayne dawladdii maanta lacag doonayso ma shaqeyn karnaba ilaa uu lacagtii aan tirino daqiiqad ma dhaqaaqi karno hadday labada kunba u yaro haddaan bixin weyno waa la xidhaya soomaad garan sanadkii marka la isku geeyay imika mar waxaan bixinay maashal uu dibisa wax ku soo dhijiyay 7 oo taa muraayada ku taalla waa 3 bilood 6 bilood oo horeysa 6 kale waa 7 tan waa 100 kun oo dawladda hoose tan waa dawladda hoose iyadna waa 2 kun oo dhaylay
وشكري عبد عبد الله تلفزيون كهريال مقالة بورما.